قوارته وحا او قالي سنكب سرعلان لينو والي جرتا دايادنا ما عندي جوي دقنا الشديس روبلان تدعذي حلية دقار وحا يسامين دينعيك لدوونو كوية لتا وحيا بها قتل ضروري قاها اللي استعماله سيدا قدارته هل كان يدين كموقتا سيدا لوغي هاي ودوين كانوا قدن بيه مدي ان روب سيتو سوقد هاي قدهان سوماليا waxayna taasi keentay in isbeddel ballaaran laga dareemo suuqyada kala duwan ee lagu iibiyo noocyada qudarta halkana ku suganahay waa suuqa Saybiyaano ee degmada Hoodan ee gobolka Banaadir waana mid ka mid ah goobaha sida weyn loogu iibiyo noocyada kala duwan ee qudarta muqaalka waxay idin ka muuqataa noocyo kala duwan oo qudarta ka soo gooda dalalka dalka ama beeraha kala duwan ee dalka waxa sahada jira sicir barar aad u farabadan marka la eego qiimaha xilliyadii hore la iibinayay inkastoo dadyowga kala duwani wali ay u adeeganayaan si la mid ah markii ay adeegan jireen qaabkii ka bedelnaa sidan haddase qiimo kororka dartii waxa ay qaar ka mid ah dadku sheegeen in macaamiisha suuq way yaraatay qaar ka mid ah ganacsatada ku ganacsanaysa halkan oo la hadlay televisionka CBA TV ayaa waxa ay sheegeen in xilligan lagu guda jiro uu dhacay isbeddel farabadan arrintaasina sababta ugu weyn ee loo aaneynaya ay tahay roobkii guga ee la filayay oo la waayay waa kuwan qaar ka mid ah oo aragtidoodana la wadaagay wallahi qudaarta isbeddel ma lahan xogo aanta waa zaid isku bedeshay roob iyo waxaas la sugayay laakiin roobkii xogo maartay soo daahay midaante marka xogo qudaarta zaid u kacsan qudaarta dhan qudaarta laakiin kuwan kale caadi waa sabadeed dadki wax gadan lahaa xogo dhib qaba macnaha dadki sidii hore u maleeyaan qaar qodob waxba lagu soo sheekeeyaa suuq markay maadaan isbeddelka uu dhacay arkan marka xogo barnaamijkaas ka jira ma ogiye laakiin sidii si hore uma socoto waxa uu qaalisan basasho kale hadda kabsar caleento kale liinto kale hadda liinta 2000 laga jiray hadda 2000 mar Soomaali labada ay baray tagtay ka soo laabatay hadda alxamdulillaah 2000 burburina hadda kelidi 100 laga daabo marka waxa ay kala dib lagu qabaa alxamdulillaah kula sidii la wasil qalnaa qaliyo roob kale la wax kale ma keenin kala markii macnaa roob do wabiga hadda uu gursada lahay markii wabiga uu socdo kala macnaa masha Allah waa isbeddel ilaa laakiin isbeddel uma jeedo qarta waxaan warkaasina horta hadda waa fiicanta wabigina ebur waaye qudaarta waxa u qaalisan kabsar caleen liin oo waali jirtaa daayadana maanta jawi degan ee shideys kulul yahay bambeelada raqiis 7 dollar 6 dollar alxamdulillaah waxa shaqna dambiga iyo bocor babaay bocor guudkan ayaa hor u qaali ahay hadana ma sha Allah ayanta waan rooy 1 dollar nus dollar oo mara waxa qaaliga ay jecelin wax raqiiska baaba nagu baaraan badeecada qaaliga dadka jecelin shayga 20 markaa dhaadi karno oo 2 bar dhaadi 2 barkay gadanayaan dadka tabar yaraanta ah ee aan la midka ahayn dadka aad sheegtay anaga aan u naxariisanaa taas naxariis Ilaahay rabaan laakiin waa u naxariisanaa naaga qurqurxay naaga baahdilan isku si wax looga magan balanka ah ma jira maxuu jiraa qudaar wax ka qaali 8 milyan 7 milyan lagu soo adeega 2 milyan lagu soo adeega jira ha wax dhiba ma jiraan qudaarta wax leen dhanaanta bisbaaska yar waa kullay hadda waa roon yahay alxamdulillaah kabsara cirkee hadda koos taxta yar waa waali jirtay hadda way roonta maas 2 dollar wax dhiba ma laha markii hore maaska 2 dollar 4 dollar oo ahaay ana ka 3 dollar ku soo qaadi jiray intii uu noo qaaliyoobin intee u ahaa intuu si qaaliyoobina maas dhan 20,000 hal dollar oo ahaa jiray idaar usmaagne Wararkan saafka Soomaaliga ah CBA TV Muqdisho hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargeys ama xidig 2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland